magalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan agagaarka dekedda weyn ee muqdisho waxaa lagu gubay qaad aad u fara badan 37 juban kuna jira qaadka ayaa gubitaankiisa waxaa goobjo ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ugu horreeya afyaanka booliiska soomaaliyeed dhamme sadiiq aadan cali xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka tali ku-xigeenka laanta dhexe ilaalinta canshuuraha faarax maxamed gambe iyo sidoo kale afyaanka maamulka gobolka banaadir saalax dheere sida la sheegay qaadkan ayaa ahaa mid si sharci darro ah gudaha dalka lagu soo geliyey iyadoona lagu keenay doonyo lagana soo geliyey xagga badda warbaahintu waxaa ugu horreyn la hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka amar gubid jaad sharci darro ah oo lagu soo qabtay badweynta soomaaliya amarkaas oo ay soo saartay maxkamadda gobolka banaadir una dhacay sida tan markay aragtay gal lambar n gb slash dadala slash 198 slash 2020ka kana furan maxkamadda gobolka banaadir markay aragtay warqadda bidix kowda hal slash hal hal slash ebrafas slash bada slash 362 slash 2020 kuna taariikhaysan 8-da bisha 5-aad 2020ka ujeedadeedu tahay horgeyn maxkamadeed kana soo baxday xafiiska taliyaha ilaalada xeebaha saalax xasan cumar saalax dheere afyeenka maamulka gobolka banaadir dhankiisa mar uu hadlay ayuu sheegay intani ay tahay mid ayaan darra ah iyadoona hadda labada og yahay buu yiri marxaladda dalka uu ku jiro sidoo kalena lala dagaalamayo cudurka dilaaga ah ee covid-19 waqti kale oo ayaan darra ah oo dad ganacsata ah soomaaliyeed oo jibinaya awaamiirta dowladnimada ee aanan ka fikiraynin badqabka iyo caafimaadka ummadda soomaaliyeed ay mar kale ku dhiirinayaan in waxyaabo la mamnuucay oo liddi ku ah caafimaadka shacabkeenna inay soo geliyaan dalka iyagoo adeegsanaya waddooyin kaleoo dhulka ah iyo dhinaca badda ah ciidamadeena soomaaliyeed meel walkasta ay joogaan kuwa ka howlgala xuduudaha beriga iyo baddaba waxaan kaga mahadcelinaynaa siday u taagan yihiin inay shacabkooda kaga ilaaliyaan wax walboo dhibaato u keeni kara haddae noqoto caafimaadkooda iyo amnigooda intaba horena waxaan digniin ugu dirnay ganacsatada soomaaliyeed inay markaa u damqadaan shacabkooda ay ka fikiraan badqabka ciyaalkooda iyo waalidiintooda dhamme sadiiq aadan cali duudiisha afyeenka booliiska soomaaliyeed oo ugu dambeyntii hadla ayaa sheegay in kenitaanka qaadka uu dalka dhibaato badan u horseedayo dhanka badqabka caafimaadka uusan u wanaagsanayn shacabka maadaama laga keenay ayuu yiri qaadka dalal ka jira coronaviruska jaad sharci darro ahaa oo laga soo qabtay dekedda taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii May 2020 abbaaro 8 saac oo duhurnimo ayaa ciidanka ilaalinta xeebaha oo ku howl jira qorsho howlowdkoodii maalinlaha ahaa isla markaana tix raacaya faritaanada madaxda sare ayay soo qabteen doon nuuceedu yahay faraboort oo waday 37 jawaan madoobe oo jaad ah doontaas oo ka timid jihada koonfureed ee magaalada muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha biyaha sare dhulbadeedka xeebta liido ee ku-aadka xeebta liido meelaha iyo maadaama uu qaadku ka yimid dalal uu harakeeyey ama uu dhibaato baan u geystay cudurka covid-19 ayaa si aan u ilaalino badqabka ummaddeenna soomaaliyeed loogana ilaaliyo loona xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus iyo in sidiisaba uu u wanaagsanayn jiritaanka bulshada ayay ciidanku soo qabteen qaadkaas waxaanan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa ciidanka laanta ilaalinta canshuuraha iyo ciidanka laanta ilaalinta xeebaha oo iyagu howlgalkaas ku soo qabtay doontaas waday jaadkaa sharci darrada ah intaa kadib waxay gudanayeen waajibaadka ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta oo ah waajibaadka guud ee ciidanka booliiska soomaaliyeed uu ilaashanayo ciidanka ilaalinta xeebaha oo u xul saaran ilaalinta iyo badbaadinta muwaadiniinta ku harqanaya xeebaha isla markaana badqabka iyo nabadda xeebaha dalka soomaaliyeed ugu dambayn waxaan farayaa ummadda soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan oo aysan naftooda iyo maalkooda iska gelin qaadkan sharci darrada ah isla markaasna qayb weyn ka qaatay faafitaanka cudurka coronavirus fadumo cabduqaadir telefishinka shabeelle muqdisho